Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil ay wehelinayaan maareeya wakaaladda biyaha ee magaalada Berber iyo khubaro ka socota wasaaradda biyaha iyo horumarinta ayaa kormeer ku soo maray deegaanada ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera sida deegaanka Dubaar, Faradeero, Kalajab, Galgumare iyo deegaanka Goobare ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil, deegaanadaasi oo ay ka socoto shaqo ah biyo ballaarin. Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil Ibraahim Cumar Maxamuud ayaa waxa uu ka warramay kormeerkoodan iyo ujeeddada uu la xiriiro biyaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Isuduwaha ahaan injineerinta kale ee wasaaradda ka socota ee nala socota waxaan ugu talagalay in sistamka lagu xiro biyaha Berbera ha yeeshee waxaad moodaa in waqtigu isku raayo ceelashii hore ee magaaladu ka cabi jirtay Faradeero oo sidaa injineerkuba sheegay ay hoos u dhac ku yimid biyahoodii kuwii Dubaar oo iyaguna ay dhuumihii iyo magaranaysaa biyaha qaaday iyo beebkii shacaabi xidhay. Adigu waxaa jirta waa farsamo, farsamada ayaanu si aan ugu kuurgeli ayaanu u kuurgelaynay sida aanu si degdeg ah loo dardar gelin lahaa si biyo ku filan magaalada xilliyada soo socda haddii alla idma intaan xagaagu bilaabin loo helo. Maraya wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Axmed Aadar Ismaaciil ayaa isaguna waxa uu ka hadlay caqabadaha inta badan ka dhaca biyaha magaalada Berbera yimaada. Odogtiin Berberi loo meelda biyo ka hesha waa xawayan Faradeer iyo Dubaar. Faradeero biyo kasoo bixi jiray oo ugu yaraan 3 kilomitir kubig ahaa, Berdhey waxaa kasoo baxa 1800 aan gaarin ayaa kasoo baxa. Halkan aan joogno waa Dubaar. Dubaar waxaa kasoo bixi jiray ugu yaraan 900 oo mitir kubig, Berdhey waxaa kasoo baxa 400 iyo iminka 480 mitir kubig Berdhey kasoo baxa. Macnaheedu waxa weeye marka la isku wada geeyo Berdhey waxa hesha biyo waxaan gaarin 3 kun oo mitir kubig Berdhey. Taa macnaheedu waxa weeyaan biyihii hoos bay u dhaceen, biyo magaaladii ma leh. Berberi waxa weeyaan waa biyo la'dahay. Imika waxaan joognaa xilli jiilaala, waqtigan umada isticmaalka biyuhu way yaryihiin, sidaa darteed sidaa taho biyuhu dee ay yaryihiin biyaha loo cabo maxaa waxa weeyaan dee biyaha cid walba hesho jiilaalka dadki ma meedhanayaan, dadki ma meedhanayaan waxa weeyaan qof 5 milyan jir wax meedhanaya ama laba meedhanaya. Sidaa taa macnaheedu waxa weeyaan biyo waa lahaya, biyo maanta waa lahaya waa cabayaan dadku, laakiin berri ama bisha waxaytan ma hayaan biyo. Waxaan jecelahay aan ka faa'iidaysanay waxa weeyaan fursadan inaan ugu horaa lagu duceeyay annagoo duceynaya Ilaahay idankii. Waxaan kaloo raacinaya oo madaxweynaha ka doonaya si cod iyo gaar ah inaan u sheego mudane madaxweyne Berberi waa halbowlihii Soomaaliya waad karanaysaa. Jaanisyo hore oo ay ka mid tahay SDF iyo waxa weeyaan programkeedii way ka hadhay oo biyo ballaarin tahaa. Kan 2018 waxaan rajaynaynaa inaad mudane madaxweyne aad barid waxa weeyaan qorshaha aad ku tirsato oo aad ka dhigato waxa weeyaan number 1 shaqada koowaad ee la qabanayo in Berber laga qabto. Anigu halkan waxaan la socdaa un waxa weeyaan bal hadda farsamo ahaan inaan qiimeyn ku sameyno biyaha Berbera iminka u soconaya. Way ka badnaan jireen intaan sida maaray u sheego, biyo badan bay heli jireen. Biyo 3 meelood waxaad moodaa inay iminka eber ay yihiin. Marka ay waqtigan aynu joogno jiilaal ayaan xoolo biyo kaa doonayn, dadku biyo badan aan isticmaalaynin, aanad uga shakisan tahay weliba in ay biyihii jiilaalka kugu kalifto inaad kala xidhxidho. Horta biyo la'aan baa jirta, sababtu waxa weeye Faradeero biyo laga heli jiray, biyo heerkii joogeen hoos u dhac baa ku yimi, ceelasha qaarkoodna way engegeenba. Mubaarak Nireg, Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Berbera.